agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland oo maanta shir jiraat uu qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba xukuumadda Soomaaliland ay joojisay shidaalka uga iman jiray wadamada jaarka ah. Waa sidoo sheegay agaasimuhu isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaanu maanta saxaafadda isugu yeernay shirka jiraatna u qabanaynaa inaanu halkan ogeysiin ka siino dhammaan ganacsatada ka ganacsada shidaalka. Ogeysiintaas oo ah in la joojiyey shidaalkii ka imanayay xuduudaha iyadoo aanu ku sababeynayno sababta koowaad oo ah in aanaa shidaalka tayadiisa hubin maadaama uu laabkii shidaalka ku yaallo Berbera. Waxa weeye inuu khalkhal gelinayo shaqadii haamaha shidaalka Berbera, taas oo ay haamaha shidaalka ku yihiin national issue ama arrin qaran, loona baahnayn in uu khalkhal ku yimaado shaqadooda. Sababta labaad oo ah in aanan silfarta shidaalka ku jirta ogeyn, sida awoodeed waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ganacsatada shidaalka in shidaalkii ka soo geli jiro xuduudaha dalka la joojiyey. Cid alla ciddii u hoggaansami weyda amarkaana shidaalka lagu qabto keenta, shidaal lagu qabtana sharci darraana lagala wareegayo shidaalka, gaadiidka sidana laga qaadi doono ganaax. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Woowo, Star TV, Hargeysa.